dadka koonfur jooga waa inaan taqaanaa ma ogola Ethiopia iyo Abagilo dadkaas ma ogola hore loogu dayay Abagilo Abagilo dadkaas ma ogola marka dalkii maanta wuxuu maray waxa weeye Soomaaliya iyo Ethiopia marka Soomaali badan ku kasoominina soo ila dalka Raawiye kaliya maray dalka Raawiye maray maanta Raawiye maqan yahay isna maanta kaliya wadani mana qolays maanta Raawiye xilka ka tago baan kulligeen wadani noqonaynaa aqli maaha wadaniyadda maanta laga helo wadaniyadda maanta laga helo maanta Soomaaliya xadow ku soo duuda beritoone marka aad tibaadid waa la ogyahay media leflef waa lagu bixiya dadkaas dhalinyarada media ku jirta inta badan ma shaqaystaan si sax marka loo hadlo wallahi meel dhow ka hadlaya qofkii ilaa shan maayo mabdi iyo iisha wixii soomaalinimadii inta badan focuska saari maayo laakiin beri ilaa markhaantika o haddaan sii sheegaya haddaan sheegaya waxba qarin maayo haddaan sheegaya hadda waxaan sheegayaa maanta dalka madaxweyne xasan sheekh maxamuud haddii lagu fiirsado adigana beri waa lagugu fiirsanaya hawiya keliya muwaadin maaha hawiya keliya wadani maaha hawiya dalkaani ma leh waa la wada leeyahay hadduu leeyahay hadduu hawiya keliya leeyahay marka alloora u daynaya la tartamin marka hawiya hadduu leeyahay alloora yee la tartamin marka aan faraha uga qaadno hawiya waxaaga saxiibo daangeyso dubo ku baashaal marka alloora laakiin buntulan hooyadii dhameed ee federaalka laba sargaal baa loo diray Abagido maxaan qaadanaynaa laftiin nini uma wallaahi laftiin nini baa ka socota qunsuli weliga qunsul tuuta xiran maarta weliga adi qunsul tuuta xiran maarta laba qunsul laba sargaal baa dari loo diray laftiin nini buu la qaaday muxuu xiran yahay saraakiil weeye Ethiopian ah waa wiiggii hore wey wiiggan hadda haddana kii kalay dhekada weynaaday qatawaarka ee farmaajo keenay raxaweynka ahaa janna geli maayo kaasna janna arki maayo waa khaa'in wadan weeye in shacabka koonfur galbeed inay waxaan ka hortagaan weeye isagoo aan shabaab xabad ku ridin caasimadiisii maqan tahay gabdhihiisii Abagido la joogaan buu isagiina Abagido hostig wula joogaa laba sargaal baa loo diray haddana Nairobi hotel la degan yahay nin buu lafta galeen qol la degan yahay Abagido ah hal qolay wada degan yihiin kan danina waa la mid weeye muuse waaba kii dekada bixiyey weeye muuse juudaan fircoonkaas u weyn baa dekada bixiyey fircoonkaa marka dekada bixiyey marka yaa baray dhilaysiga waa question su'aal weeye yaa baray muuse hooda ilaa muuse